halkan waa tilmaanta idii akhiraada qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin idiin soo gudbiyno warar warbixinno waraysiyo aan qabanno wiik kasta haddii aad tamarka ugu horeysa boggan fadlan sabskraib ku sano youtube channelkanaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya la socda wararka iyo warbixinada haddaad mar hore ku samaysana mahadsan dhinacan dowladdayaan ku imow hadda dhibaatooyin badan baa ka jira xagga abaaraha bafrool la-aan magaalada tisiya aad iyo aad xaaladu meel adag adag aad u maraysaa injineer axmedow wixii aanu tirreen dadii ogu u dirtirnay waxa waa ka qaban waayey wallaahi nolosha waxa waa ka tiri weyday haddii haddaad marka aad odo meel yaroo tuulaama aad wax u dirto wax keyso waxyar dhoor famil unba wax gaarayaan dhoorka famil waa kasoo baxayaan dadkii meeshii u dambeysay iyo marayaan waxaana ugu sii daran ugu sii daran gobolkii daawo oo ugu soo reeyo abaartu adeesan xoolihiisa ay gacanta ka baxeen gobolkan doolo gobolka qoraxay gobolka dhagax buraasa wuxu ku noonaa xaggan iyo galbeedka soo dhawaa xoolihii galbeedkan ay soo yargaleen laakiin dadka intay xagga iyo xagga iyo u kaxeen gobolka qoraxay wuxuu aaday iyo dhankan shilaabo iyo dhulka ciidka la aaday wixiina cagta la mariyay gobolka guday oo intaa biyaha lagu socday oo ilaa degmooyinka iyo gobolka nagob wallaahi xaaladu meel xun bay maraysaa meel aad marka ilaa iyo hadda wax gurmada oo ama dowladda federaalka ama dowladdan deegaanka soomaalida ay dadka shacabka abaaruhu ku dhufteen u samaysa ma jiraan mise keliya waxuun kursiga unbaa la ilaashanayaa nin walba wuxuu leeyahay un muxuu ahaa xafladaha laygu qabto taageerad minnesota iyo maaratay koonfur africa aaway mas-uuliyaddii ka saarnay deegaanka in dadkan wax loo qabto iyadoo maaratay dhibaataysan injineer axmedow dadkani waa dad logu ta waxaa la yidhi eyga baalka eyga la yidhaahdo sida uu ku raaco oo yacna inuu waa la qadiyaa cuntadaa laga qadiyaa si hadhowta uu ku raaco oo marka haddana aad ugu adeegatood ugu maaratay ugu shaqayso ugu gaarsid maada dadka waxaad moodaa qaabkii baa loo isticmaalayaa dadkeenna in dadkana ayna kicin gobollada ugu daran ugu daran ee hadda cadaadiska la saaray waa gobolka qoraxay oo smaantis iyo gobolka nagob iyo weeyaan gobolladaas iyo gobolka doolla qayb kamid a dhibaatadii culeyskii ganacsigii baaritaan xoog badan baa lagu baraya sida gobolka qoraxay waxaa soo galahaya waxaa ka baxaya askar la geeyey baa baadhaysa xaaladu meel adag bay maraysaa okay dhinacan askarta haddaan u nimaado waa askar federaal la yiro magaalada dhan goodoo geliyey waa maxay sababta halkaasi ciidamada loo geeyey oo ay u baarayaan wixii soo gelaya magaalada qabdaare ka baxaya qabdaare ma waxay noqotay muxuu ahaa xadkii bay noqotay soomaaliya ethoobia mise jabhad cusub baa qabdaare ka bilaabatay isaga wax u jiraan wax u jiraan waad ogeytay reegu berigii oon elefant dhaqaaqaysay xuduudka dhun bay curqabateen saareen maanta waxaad moodaa dadka shacabka waa la kala hadaya gobolkan qoraxay maadaama ay ururo mucaaradana yar taageeraan beri dhaweytana niman madax oo shacabku waxba ma taageerin hadde axmedow shacabku waxba ma taageerin maya shacabku waxba taageerin yahay yacna qaab waa qaab kale oo daasoon ayaa dadkan loo gumaadaya waxaa la ii sheegay intan kontarool ee qabdaare soo gasha in la baaro oo dadku askar federaala ay baaraan gabdhaha ay baaraan dhibaato xun inay dadka u geysteen waxaadna moodaa cunaqabataintii deegaanka saari jirtay in laysugu keenay gobolka qoraxay oo roomas madaxa laga dilaa berigii hore nimanka tigreya waxay isticmaali jireen markii askari laga dilo waxay dili jireen ninka ugaaska dhaqaaqaya dili jireen waxaad moodaa iyaguna sida kale hadduu qofka hadlaba qoraxay baa hadasho in laleeyahay oo halkaa dadka loo ciqaabaya xabsiyada hadda dadka ku jireen iyo booliska u badan waa gobolka qoraxay iyo gobolka nagob baa lai sheegayaa dadka siyaasiyiinta la xiray waa gobolka dhagax buur qayb kamida iyo gobolka qoraxay siyaasiga hadla wuxuu u badan yahay gobolka dhagax buur iyo gobolka qoraxay iyo gobolka nagob dadka intaasaa taarget laga dhiganaya gobolka qoraxayna de suuska musafe xukuumadiisu taarget bay u ahayd ay rabto inay madax jabiso marka waxaanu leenahay ilaahay weyna waaxida ummadda leeyihiin rabbi ha kasoo qabto waxay iskugu darmatay xukun maamul xumo iyo abaar iyo sixir barar iyo noloshii ku adkaatay wallaahi waxaa la ii sheegayaa dhibaatada gaajada waxaa lagu leeyahay nin maalin weyta waxaa la diray dad baa liibaaya dad soo qorqora oo meelaha loo diray waxay u wadeyna ma jirto wuxuu dhankii markaan tegay waan ogey buri maxaa ku geeyey baan idhi buri maxaa ku raaciyo qoritaanki waxaan maxaa ku raaciyo baan idhi buri meesha ummaddaasi haddaad aragta buri abeese god ka soo baxday mooyeena dadka dumarka iyo caruurta noloshooda haddaad aragta buri for ever intaa noolaa buri anugu gurigii abaartii la sheegi jiray 74 waan maqlay buri ma soo gaadhan buri laakiin weligay dhanaantii ka dhaxaysana waaba joogay buri ilma yar baan ahaa buri
لكن ولي ما أعرف بوري بفورك مدة ما أنت واحد كم مقدر ولي ما أعرف بوري أوكي محمد الله واحد كه الله يملى واحد ما أعرف صار بود قرني إن الملى مركا دات كان ميل علاه كله ما أنا يعني مركز ما أعرف هي ده اسمه فلكة يوتيوب يوتيوب واحد يلوق بي ملى هذه في هذه عالم كله بس عيري يوتيوب يا عرفت ما شكته لابد يكون أروان توجي قدي من توجي أبارت حميد مركا يدعي oo lix kilo Ethiopia qarinaysay ee Abdi Oos ee Maxamuud Ugaas ayaa fashilisay anoo UNICEF markii dambe shaqeynay qaybti abaaraha dadka soo qayb Maxamuud Ugaas ee anagiyo Oos iyo UNICEF oo ka soo saaray waxbarashada qayb ka socda qaybta education ka ayaa wada shaqeynayne waxaan noogu timid naagta WFP oo sareysay Sheekh Cabdi Xalane warbaahinta caalamka oo dhan oo gudi ka soo tagaysa laarkay Maxamuud Ugaas anigii arinta u badhigay xariiqay kooki ka ooday hariyo hadan ka oday gooday ee nafaqeynta ka oday jiray ee waa la socdaa dhibaatadii markii dambe maxamed ugaas waa ki qarray ee ku qarawda kooga qarray ee ka dalay la dilo akiya galay ee baxsaday kaliya waxa lagu yareeyay maxad u soo bandhigtay muxuu ama aad uga hadashay abaarta ka jirta dhana maxaa arintan u bandhigtay maxamed ugaas wuxuu wariyay hadda oo soo wariyay arwa ka shaqeynay aanu shaqeynayay gooday qaybta waxbarashada ee UNICEF oo qaybta ayaa waxbarashada ka socday iyo qaybta OOS oo qaybta nafaqeynta ayaa wada shaqeynayna bariga saru waana walaalana qaybta waxbarashada ka socday marka arintii maanta dadkeenu deeg ku tahay adama joogan wax caalami ma joogan dadkeenu dad ganacsatayaal oo dadka caawiyo qaban ma jiraan dad dibadaha oo isku xiran oo dadkii wax u taraya ma jiraan xaaladu axmedo meesha uu qaraarad bay taagan tahay ilaa waxa ka baray gacanta ilaahay baa lagu dhirgaa maato arkayse ninki xari uu yahay oo kaymar soo bandhigtay walaalkiis oo ka go'day oxygenki mashiinki wariyay oo hospital oo soo gadaalayay nafta oo soo gado meel uu ka yareeyay hospital ma jiraba meel uu xaalada ka arkayse way si qaraacankaas qaraacanka arkayse nimanka dhalinyarada ah ay waxay ii sheegay la joogay waan uun yahay waan ka xaribaalay ayaan dalida nimanka gadaal ka taagnaa ragga ma isoo yahay isoo baxay haddii waan qarribaalay markii uu inta aan ninkaasi wuxuu yiri waxaasa ka taagan bay ku leeyahay wadanka waxa maal loo tabeer u dhalinyarada banaanbaxaysay dhibaatooyin ka banaanbaxayeen waana la xiriiray dhamaantood waa la xiriiray marka iyo waxa xiritaanka lagu fiican yihiin laakiin dadkeena waxa qabtaan ma rabaan ma jirto waad maqlaysay heritage wuxuu ka sheegayay wuxuu kala ahaa beentu kala maqlaysay laakiin waxa ku taala Faisal Roobli waxa ka daba qaatay iyo Jaweeriya ayaa wuxuu sheegay inuu dhul ka dhigay oo been ka dhigay dhibaatada marka adduunka ugu xumayd xukuumadii ugu xumayd dil waa soo maray gaajadii laakiin xukuumadda ugu xumayd ee gaajada la soo maro tii lagu muray dhihi jirtay rootiga ayaa cunna dadku rooti waa seenaa dhihi jirtay way ka suxuntahay tan way ka suxuntahay dibigii lagu muray abaartaas lagu warninkaasi dad bu kala badbaadinaya ninka maskax badama jirin ee daarniyo dad baan ma la socona xukuumadda dad rooti cuna waa xukuumadda tirwaate lugbur baa lugbur waxna waqti abaarta abaarta jidana haye macnaha taanigu waa xusuusnay waxa weeyaan garta macnaha waa la wareysanayay oo marka uu lafbu ka hadlayo marka dagaal anagu rooti baan dadka u raadinaynaa wiil rooti baan ku mashquulsanahay marka exactly rooti macnaha dhinacna horumar meesha laga taagan yahay buu sheegayay exactly ninka runta ugu dhadhow buu ahaa dadka xukunka soo qabtay okay garte marka aan iska ka fasaxa ma ahmed uu ma tan yahay ha sirac waa ma sana saad di wax la wax su'aal aad ii tiranaa ka jawaabo insha Allah aad ma sana thank you sabaa barnaamijkiisa falaqay saadu shaalahay marka wax dadka waxaan leeyahay meesha ku jira war dadka loo gurmado war dadka loo gurmado war ama daawo ha ahaato
أبين شلي وحن دعوتي قلدي عرمات كو هذي صار إسبيتال لا واتك كوي على إسبيتال كو هو همن إن كتشيما كلي لذي واك جودي كجودي عطاد كشوف حقه هذا كقبر سمتك ما عشان كت هاي ما كرتي ما دولان يو وصخ ميا واحد داو يوثق يقر يقلب يوحد بربري يوحي على طماطم منه بتشيل كان تشيكينا وقت أركي سيل ولها تشين كيف أكل طماطم شلال كليدي أرض ولا كأوس وقاع شلال كليدي شلال ترى وكو بيت بوسير كشيء وحنا وشيء ولا هاي وحنا بدلي لي وحنا كنا بدلي نتداو عطوا كلا فارق وي وحكي تري بتشت وحكومة واللي رتي واللي رتي تري لكن نورا بيتات كنت كلاهي سين سحر بركة ما ترتيري عبدالي ذاتك وولين تيري وين بابية تكري وين بابية لكن تاتكو نورا شو وقوت تمايد تيوغان وحلوس وكلين تيري تاتكو وحبي أحرق بطيب بانا ساعة صارين يعني شكو نلكوية اللي غاقيس بواهيد دين وان قبني دي ما توان قبني قاعد لكن ما تحرك حرك إيا قاعدشو إيا نرحمو إيا الدولي أيا ما تضاتك سوقت رمضي سلاج ما خسر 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 ما خس